xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa su'aalo weydiiyay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo maanta hortaga xildhibaanada. Wasiir Beelle ayaa golaha ka codsaday inay wax beddel ku sameeyaan miisaaniyadda 2020-ka, isagoona sheegay in saameyn uu keenay cudurka coronavirus. Dakhligeena innaga markii aan caafimaadka qabnay in cudurka inoo iman, 50% ayaan soo gaarsiinay inaan innagu iska bixin karno. 50% sodon bay ahayd, 50% bay ahayd, 40% bay ahayd, markii ugu dambeysay, haddaad ay ka badatay ugu dambeeyay, 50-50 bay ahayd. Soo gaarnay. Inaagu dakhligeena soo gaarsiinay, waxaan ku soconnay markaa 50-70-100% inaan ka fargaro inaad ilaa idhaahdo, within the next labada sano soo socda meelahaas. Waxaa ina hakiyay oo dhibaato inoo keenay COVID-19. Xildhibaanada oo iyaguna dhankooda su'aalo weydiiyey ayaa sidan yiri: hoos u dhacan oo tabeelaha miisaaniyadda ku qoran ma saameyn doonaa bilaha soo socda mushaaraadka iyo ha noqdo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, iyo ma saameyn doonaa mise waa ku filan tahay mashaariicda debt reliefka advantage aan ka helnay oo hadda baarlamaanka ugu celisay miisaaniyadda waxbaha noo soo raasin haddaadan bixin xuquuqdii xildhibaanadii hore. Haddana waa ku soo celinayaa mudane wasiir, tanna ansixin mayna haddaad bixin weydo xuquuqdooda. Waxay noo sheegeen inay dalbadeen ku celiska hadda baarlamaanka hor yaalla inay dalbadeen wasaaraddu ay dalbatay qarashkii lagu dhisi lahaa hay-adda. Haddana kama muuqato, markaan fiiriyey kama aan arag. Marka waxaan rabaa wasiirku noo sheego ujeeddada labada jeer looga soo tagay. Deynaafinta horta saameynteeda waa aragnay xoogaa. Waxaan rabaa wixii kaloon ka faa'iidayna wasiirka in su'aalaha dadka qaar ay qabaan ama faham darada jirto in horta waxaan ka codsanaa uu xoogaa faahfaahin uu ka bixiyo. lacagta ka maqan xildhibaanada tii sagaalahana aaway wasiir Beelle ayaa ka jawaabay su'aalaha qaar. Dhanka kalena xildhibaanada ayaa gudagalay dhageysiga wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo baarlamaanka hor keenay hindisa sharciyeedka hay-adaha socdaalka. qodobka 11-aad wuxuu qeexayaa noocyada kala duwan ee golaanshaha soo gelinta iyo joogista qofka ajnabiga ah, sida uu qabo sharcigaani. qofka ajnabiga ah wuxuu soo geli karaa ama joogi karaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu haysto mid ka mid ah ogolaanshahan: ba, ogolaansho dalxiis, ogolaansho jid maris ama transit ah, ogolaansho waxbarasho ama cilmi baaris, ogolaansho sabab gaar ah, ogolaansho soo noqnoqosho ama multiple visa qofka hadduu haysto, ogolaansho joogitaan muddaysan, ogolaansho deganaansho rasmi ah, ogolaansho ganacsi wixii la mid ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada faray inay soo akhriyaan hindisa sharciyeedkaas, isagoona ugu dambeyn soo xiray fadhiga maanta. shaqadiina la wareegay kana soo shaqeeyay buugana si fiican loo soo fiiriyey xildhibaanna faqri uu soo dara waana maasantiina shirka noo xiriyay. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timcade, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.